السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سيدتي وحرجة دانا وفانتي ميل قصة عالم كجوكتان كسولو هذا الفيديو فيديو سكسة وسمها انت صح وانكو اخر سيما انتو حرام تقال انت طبنا حق اكسو قصة نورتكو انك انستغرام كيو سيوة كال انك وتيك توكا مي عيس ابايو ابليكيشن كلا امس كلا ويب سايت كلا امس كلا ميل كلا كبر انكر نور قد اندرس كنو سو شيك سو بتاي ماين الفاهمين ابليكيشن كيكو نوسو ديسي سو مركا هورتكو يعني فهل افهان درميشكو محرنو لكي سوا waxaa zaad u xirmatay asxaabay sida adiga juhdi isku gelisid oo adiga marka juhdi is gelisid oo dhahay gacmal sheega waa barnaamijka waayeena soo adiga qaadid go'aanka soo marka waxa kugu naqnaysaa si fudud ay kugu naqnaysaa wallahi ilaahay application kan yaasan fahmin si fudud ay kugu naqnaysaa yani bis adiga waxa juhdi gelinaysaa saa ku fahmilaysaa ku sameysan lahayd laakiin saad waxa idin haya mataqaanin website kale oo sahal ah oo si basit ah oo yani wax walba si fudud ka helaysaa aad ka helaysaa listening writing reading iyo sidoo kale ka helaysaa speaking kan naftirkiisa oo adiga practice aan ku sameynaysaa marka aadna sidoo kale waxa idin kugu darsanaya mataqaanin hal channel oo ku sameynaysaa shadowing waa yani very important thing oo baahanta ina luqad english marka baranaysid aad haysatid course hadii adiga shadowing u sameeyeen like waxa la mid tahay amal marka anaka yarna amal waxa la lahaa amal sunday waa ku xalineyna anaka ma dhihiina soo sidaas aan ku baranay soo sidoo kale practicing kan waa ku imaanaysa laakiin shadowing ka very important amarka waa la fiirinayo luqada soo marka hadii janalkay ku xisbtiin ku soo dhawaada janalkay aniga magacay amir aadan aan leedahay janalkay waxa ku soo gudbiya routine vlog qisooyin sidoo kale waxyaalo nolosha aad ka saacidaayo soo marka insha Allah waxa la jeedaa inaad subscribe saartada hor u joogtina ilo like tiina oo aad asxaabta oo si shirkada dad kale oo subaysan kumanta soo soo rabtaan marka yalla ansii gudagalna video geena soo marka sida wada ognahay luqad english aan hore aad kugu sheegay marka barinays waxa u baahan tahay inaad isleysid afartan waxyaalood oo yaani marka barinaysid laazimo maahin inaad hal xabkad ka hal xabkad baratid dad qaarkood badna skip ay sameeyaan marka loo yimaado dhanka writing-ka like ana kamid ah so skip ma aanan sameynin laakiin se yaani kelmadiyash qaarkood marka qoray dhibay u tahay so marka dad qaarkood jira skip u sameeyaan su'aalaha oo rabin waxa ku siinaya website kaneeti everything uu ka saacadaya so marka luqad aad u baahan tahay waxa baahan sinin speaking writing and reading so marka waxa sameeyaa mid qaniin website bis ay in siiro marka yalla si gudagalna ay idin sharxay website-ka so qof kasta mobile-ka laptop aad raad ka sharxay soo toogta laptop mu ka sharxay mobile-ka ka sharxay soo sida mobile-ku u fahantiin soo toogta laptop ku mobile-ku isku dabeecad maahin isku isticmaalki maahin because soo ogtihiin laptop-ka yacni platform-ka si sahal ah u isticmaali kartaa laakiin mobile inkastoo oo asdhan shahidis yar yahay oo maanta bisaa geesta daawadid oo yahay soo marka website-ka aan furano website-ka maxaa laamayaas inta ayaa idinku soo qoraya waxaa la talktalkenglish.com ayaa lahaa soo marka so website ka marka google ku qortid talktalkenglish.com ku qoray soo marka u jeedo waxa ka soo horbaxay website ka koowaad ba ka soo horbaxay click ayaa ku siisanaysa soo marka click ku siisatid soo marka u jeedaan waxa qorna english speaking of basic ma yaa sidoo kale business english hata uu ku jira soo hoos marka soo dagtid maxaa helaysa fiiri english lesson ina helay sidoo kale waxa helay basic english grammar hata grammar ka daba hantay hata mis iyo for phrases hata daba hantay sidoo kale daba hantay interview oo interview leedahay oo english ah soo marka saad ay ku saacadaya soo marka aan u nimaana amal basic english hata iskaga dhufo soo marka iskaga dhuftid tacayno ina soo kala marka mar walba tacayno skips kala okay soo marka waa kana soo jeedaan basic english ka hadaf ka soo gashaan hoos basic ya shwe kalta basic 1 basic 2 basic 3 ay leedahay soo marka aad basic 1 iska ku dhufataa bilaab tahay di bilaab aad ahayn basic 2 basic 3 iska fiiraadi bidka adiga tahay ku dhufso soo marka soo jeedaan basic 1 waxa ku barayaan soo isticmaalaysid waxyaalaha adiga oo sahal ka fiiri waxyaalaha sahal ka ah la waa mujada soo aniga tusaale ahaan la wiil wadnaa mutaqaan ma ogtaa marka midka koowaad iskaga dhufo soo marka ku dhufitid waa kana saano fure soo daa ujeedaan waa kana soo waa daarne adka soo marka meesha neet si kaaga saacida listening writing iyo speaking ka mutaqaani asxaawe asmin sartu ko waa daareysa waa dhigaysanaysa mujada only waa dhigaysanaysa so okay marka dhageystid maxaa sameysay listening ka sameysay dhageysiga sameysay soomaan so marka dhageystid kadib
واكو علنيسا وحي اسيغا اقريا اقرنيسا الا اونلي خلانا اقرنيسا اوكي واكو علنيسا هذا المرة الاي بلا وسوا الانجليزيه سو مركا لي ميستيت كذب باش انا امانيسا اكزامبلوين كوسينا مكتب اكزامبلوين كميشو كو اقرني لكن ادي وحاس بنسا مكتب وتاونيسا I'm so tired. Safiri. I'm so tired. Sigamon. Kaswakat amal kan kurufa amal. I'm confused. I'm confused. Sas amalo ku ilni si shadow na amal. I'm happy. I'm happy. So marika marika mesha marika la jooga maxay sta matqana listening wa so digaysatay so waxa u yimaad mudqana reading ka u tamaantay waad akhrisay kibadan tamar loo ku celisay so hoostaana u maatay mid kasta digaysatay so marka la yeesay maxasbeesay waxa u sameysay sidii adiga shadowing amal oo ama practice amal u sameysatay so marka meesha u timaadid waxa jiray kalmad aadan kaseen amal kalmad aadan kaseen ka baxsanaysa warqad ay ku qornaysa buug ay ku qornaysa so waa haysta okay so buuga ku qortay beshel maxaa ku haysta writing ku haysta buuga ku qortay buuga ku qortay wa macniisa waydiinaysa google ayaa gelinaysa google marka gelisidno yaani ma dhahaysid amal hada amal kasoo qaaday ma dhahaysid ee turjum bas waxa ku darsanay phrases kala ku darsanay yaani magaciis maxaa laa kalmadooyin kalana aa ku sii darsanay kalmadooyinkaas kala isku qabanay so meel ayaa ku qornaysa so meesh waxay kaaga saacadaysaa mataqaana inaa ku soo qaadid waxyaalo badan hal amal ka soo qaada waxa barta amal confused abart magta confused waa hesta magta waxa de I'm so confused sabta yaani miyaa suuade I'm so hungry يعني أنا كل مديال كنت درسني سوميشة بوجا كوريا أوكي بوجا كوريا سو writing كسياسة يا كسميسي سوميش بحاول كهستا writing listening reading كهستا سو ما وحاقول من بس practicing practice هاد إنت بكرش هذا وسميش حتى practicing واي لكن سه وما بعند سو مركا ما أنت واحد دين ستي عمل أيات كعيلة نساء هذه كل جالس لها اللي عمل ميعرض إسكفير نساء عمل أيات كشيء كيس نساء سوميش أنا بحاول كهستا practicing أيات كهستا سو مركا سيدا why so website kaniti wasa ujeedan kore waxa qoran talkenglish.com qoran so marka waxa qoraysa inshaallah wuu ka saacid doona marka abka sidaan ha ugu soo tagno marka channelka oo youtube ka galeena okay channelka youtube ku xallaa impact theory ay allah wuu qofsanaysa okay impact theory waxa qofsanaysa so ujeedid channelkan waaye so channelkan fiirinin ka soo hadlayo waa si basic ah mujeeda sana deysa dad badan sidoo kale rokeede dad badan waxa soo waydiinsay u saarinayna subtitle subtitle inta ku saarinaysa fiiri meeshaani to si sidoo qorno ku rufnaysa subtitle ka tan ku soo qorinjada as one of the things I want to do today I am very curious to hear your ideas on like because what I care about is personal power quite frankly سهل واي وحكف مود مركزي فمركز وماشي وحكو يا ستامو تقانا listening سيد هادي يوكو شاي كل وحيا لها نوكو يا ستامو على shadowing so shadowing very important واي سايدين كو شاي وبعنيغا صو صوت مركز هاديغا لو قدر برني استعمال لازبه انا shadowing ريسيت ويعني قف مكو وحدها يعمل كو حالسي عمل ان اون لكو مراجع جنار كانيس نعرف محاقو دورت متقانا very simple واي phrases كو اسيق قادنا قاستن غداتا B1 إلا يو B2 turtid inaan qatid wuxuu ka saacadaa shadow marka u sameeyneysta amal si fudud oo kaaga saacadaa waa janaal oo isku sahal ah yani markaas waxa kala bixi kartaa mudqaana kiya kala bixi kartaa yani kalbadooyina kala bixi kartaa wabka briyaal kala bixi kartaa mirka qor kartaa soo adiga isticmaal kartaa soo hada artid oo loo xukbar kartaa bis how to speak kala xukbar kartaa pronunciation ki waxa ay ku bari kartaa soo saasay yaleysiin soo markaan baa midii sheegay kom isticmaal jirin ko waday ko sahlan استعمال جري او يعني كوكو انسسمين خاصه بريتش كونسول استعمال جري سو مركز سلاسه واي مركز هذا ويب سايت كانت ومركز اركو حدا لازم ان الواحد يدوا صحته ضد بدن يسوي ويدستي عندنا سو درادي سو سمي مركز ان شاء الله والله فيديو انت انا كوكي هاي مركز محاك لي دي فكرتي ان اذا كان كومودي واسو سو خر دد كروان اني برتان او اذا كدا برتان دد كما اني برتان فكرتي سو سي كومودي سو سو خر امس كان هذا فكرتك سوتيت كومودي واسو دد سو خر سي فكر دي هذا كان فايستان سو ان شاء الله بحر جدنا ان انت انك اوغانت فيديو جاي انت كل مدن فيديو صحيح وحاسك تقنا اساسا كل السلام الله عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته